subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiyaysa ka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare Roble oo sheegay inay wadahadal la galayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda guddida doorashooyinka; guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si kul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho; xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya aqrinta labaad ee miisaaniyadda 2022-ka; ammaanka magaalada Garoowe oo aad loo adkeeyey iyo fuud kala duwan oo ku qulqulaysa halkaasi; xarakaca ka bilowday deegaano hoostaga bariga gobolka Shabeellada Dhexe kadib xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi ka taagan; iyo weerar ka dhacay waddanka Shiinaha oo dad badan ay ku dhinteen. warbaliyu warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo isniinaha taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 2-aad sanadka 2020-ka warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Amaal Yuusuf Mucallin. Cali Ibraahim Cabdullaahi Cali Suxaafi, aad baad u mahadsantahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay wadahadal la galayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda guddiyada doorashooyinka. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka ka jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimaha hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho si nabdoon dalka uga dhacda, isla markaana uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay u dhacayso doorashada. Waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashada uu diyaar u yahay inuu la fariisto oo wax ka qabto tabashadooda. Xafiiskiisuna uu u furan yahay: waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay marayso, iyo sida aan u daadihin laheen loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. qof kastoo danaynaya ama cabashada sidoo kalena aan u sheegay inay ila fariistaan diyaarnu ah inay cabashadooda xaliyo haddii ahaan laheyd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaanidba. sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya aniga oo mas-uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabashada ay dareemayaan inay jirto. sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qaba cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. dadkan waa dadkeenni, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa. arrimaha quseeya doorashooyinka dalka ayaan weli xal laga gaarin, iyada oona musharaxiinta ay cabasho ka muujinayaan hannaanka ay doorashada u wado dowladda dhexe. hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horey ku celceliyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo qof kasta oo dood ka qabta doorashada kusoo wajahan dalka. guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulan uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya. iyadoo maalmihii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan, ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamadooda tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas ay kula hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaana dagaalkaasi uu khasaare kasoo gaaray dadka shacabka oo ku nool degmooyinkaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Aana Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. waxa uuna sheegay in shacabka degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan uu khasaare kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay degmooyinkaasi oo
u dhaxeeyay ciidamada halkaasii ku sugnaa gudoomiyaha ayaa odayaasha dhaqanka degmooyinka Kaaraan iyo Cabdul Aziz kala hadlayay dadka amniga shacabka wax u dhimaayo inay iska soo saaraan si ay dawladda gacanta ugu qabato sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish waxa uu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin dadka dhibaatada ku sameenaya shacabka oo amniga magaalada qalqal gelinayo bulshada kuwa wax u dhima oo aan laga horumarin karin ama qori hawato ama qalin hawato ama si kale hoo qaribnaade ina u rujootiino tiri adiga ka joog ina dhaadina la idkar waxa la rabaa hadii midka uu jeel la sheegayo qoriga wata ama Ismaaciil sheegayay ee baadaya dadka inta uu san baad adiga kugu keenin ina ka hortagta laga raba baad inta uu adiga kugu keenin oo umada kale ku haayo waa ogtahay waxa laga rabaa marka aqbalay in la yiraado odaga aabihii ama adeerkiyo baakoor wata hadda u tago waraa wallahi waa ku garaca yah ee jooji waxa is dhig qoraga doora waa dhiga kuma dhacayo qofkii dhibaatadiisa xalinaya inuu xabadeeyo kuma dhacayo miirkiisa waa qaba waa loo yeelay marka ada riyalo walaalayaalo u yeelina ee qabta haddii ay ku cuslaadaan dawladda la kaashada dawladda awood ay leedahay laakiin ma rabto wiilkiina ama gabadhiina fasaasare gadaashiina ku jirta gabdhaha waa ma fiican yihiin marka gadaashiina ku aadsatiin maal walbana ay dhibaato sameeynaayaan oo ay bulshada ku sameeynaayaan ama dawladda ku sameeynaayaan inta adinka laydin jiiro laydin dardaro ayaga la doono dawladda diyaar uma maxay ila dawladdu dadkay u adeegtaa hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho ayaa waxa uu iimaanayaa xilli ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya oo ay hoggaaminayaan saraakiil ciidan iyadoona saraakiishaasi la sheegay inay dawladda ku raad joogto xilibanada golaha shacabka ayaa maanta dood ka yeelanaya akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2022ka xilli mudduxuloodkooda uu dhamaaday hanan maxamed karaama ayaa faahfaahinaya warkan xilbanaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee haatan waqtigoodu dhamaaday ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa ajidaha kulanka maanta xilbanaanada ayaa ah in marsiyaan aqrinta labaad qoondada miisaaniyadda sanadka 2022 taasi hore u marsiyaan aqrinta koowaad kulanka maanta ayaa la filayaa xilbanaanada qaar kood soo hadiraan waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha xiinka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibrahim Mudey maadaama gudoomiyaha golaha shacabka uu ku maqan yahay magaalada Garoowe xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waqtigooda rasmiga ah ee mudduxuleedku wuxuu ka eekay shalay iyadoona shalay u bixisatay 4 sano hanad mahadsanid amaanka magaalada Garoowe xarunta Puntland ayaa aad loo adkeeyay iyadoo wufud kala duwan ay halkaas ku qulqulayso Cabdisitaar Haaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ka socda diyaar garowga shirka aragti wadaaga sanadlaha ah ee Heritage kaas oo markii ugu horeysay lagu qabanayo dalka gar ahaan magaalada Garoowe shirkan ayaa 3 sano ee la soo dhaafay waxa lagu qabtay dalka Djibouti iyadoo sanadkan loo qorsheeyay in lagu qabto gudaha dalka shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood waxana uu furmi doonaa 29 December oo maalinta birri ku beegan waxana ka qayb galaya inta badan mushariixinta mucaaradka madaxda dawlad goboleedyada urrada bulshada rayidka gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale qodobada shirka looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah xasilinta dalka amni ahaan dhameystirka dastuurka doorasho qafiicooda iyo yeglelida nidaam doorasho oo shaqeynaya sidoo kale shirkan ayaa looga arinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka marka uu furmo shirkaasi ayaa waxaa qodobada kala duwan ka jeedin doona martida shirkaasi ka qayb galeysa agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Haashi ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay casuumaad u direen balse aysan suurtagal ahayn inay ka soo qayb galaan shirkaasi agaasimaha ayaa sheegay in 300 qof oo isugu jira siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay shirkaasi ka qayb galayaan isagoo tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay in 2025 xal loo helo qodobada diiradda lagu saari doono qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu diyaar garoobay shirkaasi ayaa ka socota magaalada Garoowe waxaana si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada Garoowe maadaama halkaasi ay isugu tagayaan ama ay joogaan wufood kala duwan ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wafdi kale ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay gaaraan magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland
Cabdisitaar aad buu mahadsan yahay. Barakac ayaa ka bilowday deegaanka hoosta gabariga gobolka Shabeelada dhexe ka dib xiisad u dhaxaysa laba balle waa laba Maleeshiya beeleed oo halkaas ka taagan. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkan. Barakac ayaa ka bilowday deegaan dagaal uu ku dhaxmaray Maleeshiya beeleed isku haysta dhulgaasimeed deegaanka Galleef oo ka tirsan gobolka Shabeelada dhexe ka dib markii cabsi xoogan ay soo foosaartay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana jirta in dhowaan ay halkaas ku dagaalameen laba Maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul daaqsimeed kaasoo dhimashay dhaawac uu ka dhashay dagaalkooda haatanna weli ay isku hor fadhiyaan deegaankaasi. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Galleef oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in weli xiisadda ay jiraan dadka degan deegaankaasina ay cabsi xoogan qabaan, qaarkoodna ay ka barakaceen guryahooda ayagoo ka cabsi qaba in mar kale dagaal halkaas uu ku dhexmaro. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ayay ka dalbadeen dadka degan deegaankaasi in ay wax ka qabtaan xiisadan soo laalaabatay u dhaxaysa Maleeshiya beeleedkaasi isku haysta dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala. May wax odayaalo joojiya ma jiraan iyo wax oo maamulka xaqiiqii Shabeellana maatay wax soo gaarmala wali si fiican cabsi waa qabnaa walwal ayaa ka jira meesha caasimadda barakacay cabsi ayaa ka jirta inay soo noqdaan milishaad si sax markala maamul gobolka yaalka degmada waxa uu baaqan yahay ciidamada si degdeg ah loo qaldax dhiga lama aas milish beled ayo walaala oo meesha ku darar cabsi ayaa jira markana soo noqdaan cabsi ayaa jirta markala soo laabtaan wali way soo fadhiyaan laag wax si raasaan waxa murugo Soomaali digaalad digaan gaalay ka tirsan meel waxa way wax dhilli adiga maarta u dirto adiga 10 km ama adiga 10 km amal wax taas u dirto adiga oo meel waxa dhanka caraad ka xigta waa bariga gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa deegaanadiisa waxa mudooyinka la soo dhaafay ku soo kordhay isqabqabsi dhanka dhulka ah taasoo dhawaan dagaal dad isku qoys ah oo ku dhaxmaray deegaan hoostaga degmada Warsheeb kaasoo isku haysteen goof ku yaala deegaankaasi kaasoo dhimashay dhaawac uu ka dhashay. Ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka ay kan Hir Shabeelle oo wax ka qabtay xisadaha soo laalaabanayo dhanka dhulka ah u dhaxaya beelaha dega bariga gobolka Shabeelaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Wali waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye. Ugu yaraantii 7 qof ayaa ku geeriyootay halka 7 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay gobolka Liyuunin ee dalka Shiinaha oo ku yaala Koonfur Galbeed ee dalkaasi sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa waxa geystay kooxo la sheegay inay qabeen xanuun ka dhinaca maskaxda ee dhimarka, inkastoo ilaa iyo hadda lama ammaanka dalkaasi ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi. Koox mindiye ku hubaysnayd ayaa weeraray dad ku sugnaa magaalada Kuyuwa, waxaana la arkayay nin mindi dad kuleynaya si aan kala sooc lahayn ayuu yiri goob jooga la hadlay warbaahinta dalkaasi. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa ayaa warisay in booliiska dalkaasi ay dhacdadaas u xireen dhowr qof, welina ay howlgalladu soconayaan. Ilaa haddana dawladdu ma xaqiijin waxay ahaayeen dadka weerarkaasi mas-uulka ka ahaa. Warkii oo aad kala socotay Raadiyaha Kulmiye Saaka waa naga inta.